بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وحان انتك السلام يا دمان أمد الصومالية ميل والبيت توني ذيك تشوغان وولاشين فايس عبد الرشيد عبد عثمان فايس وضاني إن ولا لي أنا فرت دي بعد تدو إسك بدن تاي إلهي هنا قد القاضو انت انت حنوصن الله عافيو انت ما عرفت وح احنا الله يعني وحي روان الله وفوزيو إن شلي أنا جوحت يعني يقول سلينا يسين إن دولة الصومالية قعنت يجوها يسو وارن دولة الصومالية يعني قعنت وح يجوها سامانت وح نجوا ذلك كينيا هذا ما عرفت وح أباه ذا أو لن أيجا إيجا عاويان بنت وشي حارنا إن ومحسن يورت ولا لك إيجا إن سيهايا سفارة أهنا قنصل جود سفارة الصومالية إن علي بجدي runtii maanta waxa u baahanaa wuu isiyaa igama hagrado laakiin halka dib u heystaa waxay tahay dawladda Soomaaliya maanta waxa ka sugaayay in maanta 4 bilood aan maanta Nairobi joogo inay ii dhameyn karto xaaladeeda laakiin maysan dhicin saak waxa afcad lay ugu dhahay dawladda Soomaaliya faayiso u diiday dawladda Jarmalka inay ku qaabisho okay in wadiid kartaa dawladda Jarmalka laakiin hadii aniga aan brosedkeygii soo dhahay waa kana uu ii soo dhamaaday wiil faysal qartaal dhahayo qeyr allah siiyo wiilkaas ay soo dhameeyaan ku yiri ee wixii qarashaada miga awoodi karteen waxaa la igu dhahay dawladda soomaaliya waa lagu noqonayaa faa'iis wixii ku awoodana waa aad helaysaa in dawladda soomaaliya aniga xushmada u hayaa wanaagaan u hayaa in madaxweynaha waa madaxweynayga ra'iisul wasaaraha waa ra'iisul wasaarayga dhammaan dawladdu dhan waa dawladdeeda فرتاد حنا الله في لخ لخ كأج مهرتكم ما لا ما أنت أنا كدولة ديدا أنا وقت تجمع جوجي ما لا عيدا أنا إيه قت تجمع جوجي لكن بينو هذا إني ماذا ما أهن ما ركتي إنه قف مدة أنت أز كدبت تاجنا آتي رهدي وحي أي ربتي أنا قف كاس أوقع في ما دي لها إلى عف ما تكاي ما هينو وعلى إيش يا جساك إن لا دهاي إن سفارة جرمل كوي دي دفع إيشوي أو ما ركتي لكن dowladahan yurubiyaanka aan waxaan kaaga raadinaynaa barseed hadda cusub walaalayaalow ani waxaan ku yiri waa haystaan barseedkii waa kana dhaqtar isoo aqbal waa kana arka warqadeeda dowladda soomaaliya inay legal hadlaan rabaan kolay aniga hadda walaalayaalow idinka idinka dhashay idinka walaalahay idinka dadkeygii idinka ehelkeygii idinka maaratay soomaali maxamed ii ah qof kaloo maanta i caawinaya ma haysta aniga والدي عاونا يعني هو فامي العقل او عاونا امي قبي ان قف كاستما اركت سياسي دول داس كجيران مانتي هادي قف اني ان كتب لها اي نو انو حبونا لي قبلها لكن كملي هي ولا لي لو يدين كاولاشين اهي مانتي ان مركين اولا دخو ان مريكن كوحا ايمانايو in xildhibaan hebel howlaha loo qabto shir ha loo qabto dumarka soomaaliyeed way u istaagaan laakiin walaashiina oo maaragtay u baahan dhib aniga been idin sheegi maayo waxna idinka qari maayo kaadiyaasta buro iga soo baxday burodii waxaa ugu dhahay dhaqtarka haddii xaaladana ku sii jirta kansar isku sii bedeli karta ama tiibeeda lafaha yacni waxaana keenay igu dhaheen kateterka oo kugu jiro marka walaalayaalo walaashiina ahay soomaaliyi soomaali qofka naxariis badan adduunka ma jiraan qof bini aadan oo ka naxariis badan ma jiraan maadaama lidhaha kaadeestaadii ama kansar isku bedelay ama tibida lafaha dhacankaasi tibida lafaha u gudbaya ma garanayo waxa sheeg intaa dowladda raadi kara waa raadi intaa daba socon kara waa daba socda wax kaloo to iraada ma aqaana walaalayaalow idinka walaalahee dowladda ha igu haleynina dowladdii aan rajada ka sugaayay waxay iigu jawaabtay safaaradda Jarmalka oo kusoo rejectay kusoo siisay dowladda Jarmalka kuma qaabili karto dowladahan kale Yurubiyaanka anagu raadina qof dhan oo noloshiisa oo maaragtay mustaqbalkiisa ay tinkiisa ee banoon camal uu kaftamayaan uguna dheelayaan laakiin waa la ilaahay subxaana wa tacaala xisaabtankaas uu imaanayaa inshaallah maalna maanta ahayn uu imaanayaa